day waxaanu maanta kula fogaareynaa dhibaatada ka taagan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xadka gobolkaasi la leeyahay qoomiyadda Canfarta ee dagaalada muddada socday ay ku dhixmareen labada qoomiyadood. Colaadani hadaba maxay tahay? Ma mid isir iyo kala duwanaanshaha dadka ku salaysan ba? Mise waa mid dhullo isku hayo? Ma dhici kartaa in siyaasadii ku lug leedahay oo dadka labada qoomiyadood ee xadkalihii siyaasada aanay fahamsanayn isku dilayso? Deminta colaadda doorkii ay ku lahaayeen labada maamul deegaan waa ka Soomaalida iyo Canfarta ma ka soo baxeen oo doorkii uga bannaanaa ma ka ciyaareen halkaasi? Maxaase ka jira tabashada ay dadka Soomaalida ee gobolka degan sheeganayaan ee ah in maamulkoodu uu hakraday? Arrimahaas oo dhan ayaanu dhegaystayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkan dooda. Waxaana igala qayb geli doonaa khubaro arrimahaasi aqoon durugsan u leh iyo qaar ka mid a dadka deegaanka. Barnaamijka waxaa ka qayb gelaya oo marti iigu ah Anwar Cabdifatax Bashiir oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Umadda ee magaalada Muqdisho kana faallooda arrimaha geeska. Sidoo kale isaguna waxaa barnaamijka nagala qayb gelaya oo haatan aanu khadka telefoonka soo gelin doonaa Xasan Cige oo ah xubin ka tirsan cuqaasha gobolka City oo isaguna barnaamijka ka qayb qaadan doona. Waxaa kaloo isna barnaamijka ka qayb gelaya Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ah khabiir ka faallooda siyaasadda iyo amniga geeska oo jooga dalka Ingiriiska. Waxaa isna sidoo kale barnaamijka ka qayb gelaya wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo isaguna inala gorfayn doona barnaamijkan aynu maanta faaqidayno. Balse aan ku horeeyo, marka hore Anwar Cabdifatax Bashiir oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Umadda ee magaalada Muqdisho barnaamijka inagala qayb qaadanaya oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda ee geeska, oo bal hadda marka hore si guud aan u weydiiyo inuu inoo sharaxo colaadani waxa ay tahay iyo waxay salka ku hayso. Cabdifatax, Anwar Cabdifatax. Waa colaad ku dhigsan ama halkalkeeda kuleydan xidiid sidaa dalkeen Itoobiya markii jamaadiya hogaaminaya ku guulaysatay markii la wareegtay ayaa wadanka waxaa loo qaybiyey ilaa 9 maamul goboleed oo ku lugsan waxa loo yaqaan Itoobiya Bayt Federaalizam. Saaka gobol marka loo qaybiyey dowladdii marka dalka ka rimini waxay ka daadisay in xuduudo la yaqaano waana ka imaan karana caqabad in loo sameeyo maamulada. Dabcan ma dhicin 4 sano kadib 90% waxaa la sameeyey constitutionkii Itoobiya isaguna si cad ugama hadlin haddii ay soo baxaan khilaafaad ku salaysan xuduuda qaybka loo wajeeda. Markaad fiirisid degmooyinkan hadda la isku hayo waa ilaa 3 degmo oo la yidhaahdo Adaljuub, Albunfo iyo Berbeyn. Isigindhaxaa waxaa degan dad Soomaali ah, waxayna hoos imaadaan maamulka gobolka Soomaalida arxan region gobolka loo yaqaano City. Waxay kaagida ku haysaa ismaamul goboleedka Canfarta ama Canfar region waxa la yidhaah. Inta badan Itoobiya markaad fiirisid ganacsigeeda iyo uu soo maro xaddan jabuuti waddada uu soo maro gobolka Canfarta ku yaallaa, waxaa dhacday marka ini marar badan uu ka dhaco waxa loo yaqaano dagaal ku salaysan xuduudda 2014-kii dowladdan hadda gobolka Soomaalida ka arrimanayso intana imanin ka hor dowladdii ka horreysay ayaa markuu soo laalaatay iskaqabkiga iyo dagaalada udhexeeya Canfarta iyo Soomaaliya waa waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano awaas agreement ee 3 degmoon la isku hayay oo maamulka hore gobolka Soomaalida ka adeeminayay uu ku wareejiyey gobolka Canfarta. Arrinkii dabcan dadka deegaanka kumayna qancin, waxay sameeyeen mudaharaadyo, waxaa dhacay bulshadaa dhacay. Itoobiya marka dowladda federaalka ayaa kaalintii ugu muhiimsanayd kadibtalabada ka daadisay oo sida loo ognahay 2015-kii waxaa bilowday mudaharaad weyn oo Itoobiya ka dhacay marka hore gobolka horumada ka bilowday mudaharaada ku filay kadibna sidaa u sii baaxay. Mudaharaadyadii iyo weeraa Itoobiya ayaa waxay qaariyeen wixii ka socday Canfarta iyo Soomaalida khilaafka ku dhisnaa xuduudda 2018
isaguna barnaamijka inaga la qayb galaya cabdinuur ibraahim cabdalla oo isna khabiir ka faallooda siyaasadda iyo amniga geeska afrika oo dalka ingiriiska jooga. Cabdinuurow, maxaa aad ku dari lahayd ee faahfaahin dheeraada intaa aan wari noo sheegay? May maqashaa cabdinuur? Cabdinuur Ibraahim Cabdalla, bal waxaan doonayay markii hore inaad maqlaysiin kala mooyaane Anwar Cabdifataax Bashiir ayaa waa Cabdiqaadir wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo biirtay, waanu ku sugaynay waanad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka mudane wasiir. Bal adiguna haatan horta intaynaan u gelin maamul ahaan waxaad ka qabateen arrintan, bal hadda dadku si ay noola fahmaan iyaguna colaadani maxay salka ku haysaa? qodobada doosa iyo sidaad waxu wadeen inaad igu celisid maadaama wax hadda ah soo qabatay maana la socon doosa. Aad baad u mahadsan tahay, waan kuugu celinayaa garna waad u leedahay. Waxaynu faaqidaynaa waxa weeye dhibaatada ka taagan gobolka City xuduudkiisa uu la leeyahay dowlad deegaanka Canfarta iyo dagaalada ku dhex maraya halkaasi qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee soo noqnoqday. Marka waxaynu doonaynay balhadda inaynu dadka fahamsiino, aynu ka dhaadhicino waxay colaadani salka ku hayso. Ma dhulbay salka ku haysaa? Ma siyaasad keliyaba? Mise waa mid labada qoomiyadood colaad soo jiitamaysa oo u jirto isir ay isku colaadinayaan? Sidoo kale waxaa jira tabashooyin ah ay qabaan dadka Soomaalida ee gobolkaasi degan oo ay leeyihiin deegaanka dowlad deegaankayagii wayna hakratay. waxaa kaloo aynu iyada lafteedana dooda kusoo qaadi doonaa. Bal hadda doorkii nabadaynta iyo xasilinta arintaasi labada maamul deegaan waa Canfarta iyo ka Soomaalida iyo inay kasoo baxeen doorkoogii. Marka intaynaan u gudagelin arintaasi, bal hadda colaadani halka ay ka bilaabantay iyo waxay salka ku hayso mudane Cabdiqaadir? cid walba dhinaca ay ka istaagto way ka cabiri kartaa, laakiin anigu marka aan colaadani waxay salka haysaa dhul weyne. sidaan la socono maamulkii anaga kala horreeyey ayaa dhulkan ku wareejiyey deegaanka Canfarta. isbedelkii kadib annagu maamul ahaan annagoo eegayno rabitaankii iyo kabashadii shacabka ayaa waxaan go-aan ku qaadanay in dhulkan iyo dadka deganida soomaalihiin hannaankii loo maareeyeyna ay baalmarsanayd dastuurka. marka waxaan go-aaminay in dhulkan iyo dadkanba lagu soo celiyo asal meeshii ay ahaayeen oo ah deegaanka Soomaalida. marka colaadan soo noqnoqotay waxay salka ku haysaa dhul weyn. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir. bal hadda oday Xasan Cigee oo isna ka tirsan xubin ka tirsan cuqaasha deegaanka ee gobolkaasi ayaa isaguna barnaamijka inagala qayb qaadanaya oo haatan khadka taleefanka soo galay. Xasanow, bal hadda duruufta ka jirta deegaanka haatan iyo sida ay xaaladdu tahay marka hore, bal hadda nooga waran. horta waa la salaamay sida warfaafinta iyo bbc-ga waa salaamay iyo kala dhageysanaysa waana cabdilaaga cosaa oo kasameeyadeeda gorta hagaagta cabdila ku sugan magaalada hundufa la yidhaaho. hadda dagaalku waxa weeyaan xaaladdu aad bay u durantay. hadda furmo badan bay raggan hadda kasoo weerareen deegaankan maaragta biyar la yidhaaho oo caynkaal meesha la yidhaaho iyo furka biyo la muuse nabadgelyo meesha laga dukida laamiga ku taalla diraran baa la yidhaaho xagga wabiga ku xigta shaqla ceelka la yidhaaho iidabi ceelka la yidhaaho dhagaca dawabiga saaran hadda iyo ka socotaa maanta oo barakac iyo maaragtay di iyo xooluhu ka cadayeen malkooyinkay kaga carooraan xooluhu wabiga maanta laga ay ka celiyeen
waa dagaal joogto oo ballaadan oo dowladda maaragtay afarta oo ciidamadeedii iyo maaragtay maleeshiyadii iyo sidii ba u dal oo dadyadii iyo wuxuu ahay dowladnahayda wataan ayaa ka jirta magarad. Waan gartay xasan cige, laakiin maxaa ka jira dooda ay dadka deegaanka qaarkood sheegayaan ay leeyihiin maamulkii dowla deegaanka soomaalidu annaga uu nahakradayo wax badan nooma qaban, arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa maadaama aad adigu deegaankii joogto? Hawsha ayaa waxa jira oo maaragtay saa imika warsiinka warfaafinta uu leeyahay markaa ka soo bilaabo go-aanka raggii hore dowladdii hore ee dhulkan ku wareejisay qalada mar kale ay dowladda deegaanka ciidanka cabasho ugu dirmay odayadii ugu gudiyaan kamid ahaayo weesa si fiican baa warsiinka warfaafinta isku garanaynaa iyo inta kale mas-uuliinta kacda waxaan u gudinay ila ay dadka ay maaragtay xuquuqdeedii loo soo cisho wayuulay go-aankii waynu soo saareen wayna ka soo cisheen. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay maaragtay xuduudihii markaa ayna sugaan ahay magaldegyada ay meel kasta oo xagka ay leedahay soomaalidu la leedahay afarta kilomita afarta inay xuduudaha ugu sugaan bay ahayd markay lasoo laameen. Haddii lasoo laameen go-aanka u jiran laakiin ma dhicin in xuduudihii la sugo. Laakiin xasanow, hadda waxaa jirtay inay dowla deegaanku ciidan u dirtay halkaas oo ay difaac ka galeen oo ay dowladdu ciidan nabadgelyada ilaalisa u dirto, marka ayna tidhaahdo gebigeediiba way kasoo wada noqdeen halkaasi, miyaanay ku jireen markaa inaad maamulkii hadal aan gar ahaa inaad ku eedeynayso? Maya maya, hadal gar ahayn kuma eedeynayno, waa garanaynaa, waa ka wada hadalnay saacadba bil baan ku wada hadalnaa ayaamaan ku wada hadalnaa afartaa sanaba doodayadu way socotay dowladda iyo annaka iyo dhaqanka. Waxa weeyaan ciidamada waa la geeyey gobolka City, laakiin gobolka City waa la geeyey maa gobolka City oo dhammaa dagaal kama soco, dhexdiisa iyo dhex joogaan way jiraa ciidana la keeno. Waxa weeyaan ciidana meela la geeyaa jirtay oo inka xaggan maar garba iyo soo kale tan la helay oo kale xundufu waa la geeyey, laakiin furmuhii lama geeyey. Goorta la geeyey iyo goorta ay furmuhii tagayaan ismale ciidankii markii meeshii la geeyey ciidanka amar baa la siinayaa lagay halkaan ku geeyey fadhi dagaal ka socday ma tagayo. Haddii uu dagaalku uu socdo loo sheegana wuxuu leeyay amar ma qabo. Bal arrintaa ka jawaabo wasiir cabdiqaadir aynu hadalka siino. Xasan cigow, arrintaa ka jawaabo eedahaas wasiir cabdiqaadiro aynu hadalka siino. Wasiir, waad maqlaysaa oday xasan ciga siduu u dhigay hadalka. Alo cabdiqaadir, may maqashaa? waad maqlaysay bay ila tahay oday xasan cige, eedihiisii maxaad kaga halcelinaysaa? Waa ka xumahay khadka ayaa ka go-ay wasiir cabdulqaadir, laakiin waa inagu soo noqon doonaa bal haatan cabdinuur ibraahim cabdalla oo isna khabiirka faallooda siyaasadda iyo amniga geeska ayaa isaguna barnaamijkee nagala qayb galay oo khadka soo galay haatan. Cabdinuur, waad ku mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho, bal hadda si guud xaaladan colaadan taagan ee ilaa haatan soo jiitamaysay ma siyaasad baa ku lug leh mise waa dhulka laysku hayo oo keliya? waad mahadsantahay maanta soomaaliga b b c da runtii waanu mahadcelinayaa dooda fiicana qabteen. Haddii aan jawaabta toos u galo, runtii waa arrin dhul iyo arrin siyaasadeed labada waa wada socdaan. Markaan dhanka amniga ka fiirino iyo dhanka siyaasadda, arrin siyaasadeed waayo warka aan leeyahay waa arrin siyaasadeed, waxay salka ku haysaa. Haddii arrintan xal dhab a laga rabo waa la xalin lahaa oo xalkeeda waa soo degdegi lahaa. Waana arrin dhul oo dee dagaalka waxa keena waaba dhul laysku haysto. Marka labada arrimoodba jawaabtu waa jiraan. Watay cabirna cabdinuurow, haddii aad si yaro faahfaahiso dhinaca siyaasiga, waxaa la hakraday aan ilaa haatan la qabanin eeda labada maamul deegaanba ay leeyihiin, haddii aad noo faahfaahiso. Horta sida professor Amar uu sharaxay arrintan markii hore, arrintan dowladda deegaanka maamulkan hadda jira waxaan u malaynayaa maamulkii ka horreeyay aa deegaanka baxshay, maamulkiina hadda waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeen markaa jiray wasiirku maqlaya, waxaan umalaynaa khadka waa ku jira ninkan hadda Aadan Faarax oo systemka hadda ku jira lagana soo doortay gobolka City. Marka aan saas leeyahay, marka waa witness ahaan aan usoo qaadanaya isagii haatan ina lagu joogay. Laakiin mar haddii aad ka dhigayso un mas-uuliyiinta deegaanka wixii eed ay leeyihiin, madaama isagii haatan aanu eedaasi ka jawaabi karin oo aanu inala joogin.
اوكي وان كسو اللعبان يا مركا ان ارنت امنجا ان وحاوية حيكا ليانتا يا مركا مامور كانت مامور كي هو رمادان وبحشي او صحيحي مامور كان مركا عادة يماد مركي دم بوحي لفتو كو ابابولين او اي شعب كو ابابولين ارن ايسان كافير سنين او بنك شرعي ايسان كافير سنين ان اودو دا ايسان فيرنين بكوز مركا عادو حلايا دا هي قبان ايسو وحاس واحن اد حلتد هلك اد كاقبان كرتي هلك اد قاسين كرتو مركا مامور كي محاك يعني وحوضا قاب عادي فضيل باي او ابابولين وإليهن إن عفنتن دول صومالي لا راح يوان سؤالين برلمان كيف ريسيان ودعمون سؤالين هنا إن أريما صوبن بيمرك قعدة بولين دتك برلمان كيف ريسيان دقالو كي عيدن قدران عيدن برلمان بخو خسارة وكل انتي إن بركة أريما صوبن بركة واحد أحد كفاية نص إن يضعوا سجودنا دي كرنو سيستم كيثوبيا كركا بربري وعد السيستم هان لدي كيثوبيا دول العام قل فوز بيجتا بكوز سيفل وربا لدي كرا حتن ودولة وفايل ستيت هذي ودولته أي أول لعل هاي دولة كل علل على بقوم يدور تمام وكون ترسل يدعالك خسارو أنت هسكارو سياسيا وفشل دولته سجود مام وكان لوكال عن يتن ده على بدوه مركا أربعة صادم مركا وعشرين جرتا دولته مركا هذا ديرك وحكة جابسي طبعا يدوي ده عشان مركا ساس لين هاي لكن محاجرة فدر على ليفل كي ونبي كنا عفرت عن أوران كرنو دعالك يتكرر يعني نبي كنا علاش عليك بيلنا غضي نبي كنا محاردة وسياسة هم دولة ديانك سوما دولة عن إثيوبيا كعنت هو حي politically يؤمن هم لما لا أسمعك محمد سورة جريسة نبيك عن فرط عمرك هنا الله يس عليك هي عشان دولة ده وحي سومالي ده بنك العام هل كبرك اللي فري إن سومالي ده فدرال ككجرا السيستم كأمة الشا سومالي ده أي لو لو بيكبح بالعوان دولة ده سيما مرك سومالي ده هي دولة ده قليه كجرا أي هو ده شقيا هل كم حامرك كم غم مرك سومالي ده local عن ويد دالين مرك عيلة ما له دران لكن هير فدرال يا مسؤوليتي هير فدرال بعد ايه ده ساري ساين انا سيدي وحي لو باحنا انا قبل هير فدرال دد هير فدرال دد كي كومي تلي ديانك سوماليدا او اح دولو دد حي بكوز مركي ديانك سوماليدا مامولك سوماليدا اي سمايين اهين تن اح ايه اي عيدا مو دران عيدا مدي مركي ديانك سوماليدا وي قبتين ديانك مركي قبتين كبح لين يا عدد كياني مركي دولو دد حاكات وين قلو الباقي كبح لتوبين كيلومتر لين بل وقتی نورا وان هذل کام رو ادیگو رالیا هی بل هد ارین تاسی این ایچی موقتو و دشقین لان اما حیر لان کده حیا معمول کی دیگان که چکچیگه یه هر فدرال مسئولین تی چوکتی وایدالیش ازی چرتو بل هد هی نوگ جواب عبدالقادری و حاوی سببا وزیر عبدالقادر. قبل ما سنت هاي سجود حالا بنقول الكسيتي وان بيسنى يين كوان بدرجة أصحاب تكلى بدرجة كذا يقعد أنا إيشا قبل الك. ألو وكحوم هاي وعلاد فرسبو حاجة خدك أي تلفونك جودها إثيوبيا أو لباتدو أي كتة عندك هاي. ويقول صنع بطونا عبد القادر ويساقونا هالكاسي إنو رفافاه دونا سيدا موقتا عبد النور كتالودا عرمها سياسة دي أمريكا جيسك أفريكا وحا ويساقو شيغيا إن نليشو أي كتشرتو مسوليتا حير فدرال دولة ديغان كصومالي دا أمة تلاولو مامولكي هير ديغان وددالي وحتى هكو نغضو إن أضي حسن عيغي أو أه أضياش قبلكا إن عبد القادر بي مغليسا hello wazir abdul qadir ayuu gudbay telefoonka ayuu waa cilad farsamo ma hamid aad adigu ee taleedahay hadii aad maqleysay markii hore ee tii ahayd dalishu abdul nur soo jeediyay ahayd imika waa ku maqlayaa adigu ma maqleysaa waa ku maqlayaa gobolka city si good fan si looga qaato wax yar aan ka jiraa markii hore ku soco halkan dulkan waa dulkan xadka kala leenahay gobolka afarta mudana alaabahan iyo khilaafkan way soo noqnoqdeen hadda ka hor alaabahan daaqsin iyo maaragtay dowladaasiin baa loo arin jiray dowladihii horena xaaladan way iska taagnaan jireen balse wax lagu bedbeday maamulka annaka naga horreeyey iyadoo sharcigu uu dhigayo dhul marka meel loo wareejinayo in afti la qabo oo dastuurka la cuskado ayaa shacabkii oonan laga qaybgelinin si aanan looga fiirsan loo bixiyey dhulkan isbedelkii markii uu dhacay iyadoo dhulkaasi boqolkiiba boqol dhulka hadda colaadu ay ka jirto deegaanka canfartu ay maamulaan loogu wareejiyey labadii maamul ee meesha joogay iyo dowladii federaalkuba ay isku afgarteen dhulka in canfarta laga maamulo iyadoo dhulkii deegaanka soomaalida ahaa luuqada dadkaasi iyo meesha ay kasoo jeedaanba dad soomaaliya ay yihiin
ayaa waxa la hoos yeeyay deegaanka canfarta marka waxa xoojiyay arrintan canfartana siday maanta ku doodayaan sharci uga dhigay in maamulkii deegaanka uu u ogolaaday oo uu saxiixay marka waxay maanta cuskanayaan waxa weeye nidaam maamul oo jiray ayaa dhulkana loogu wareejiyey weye waxa colaadan tii hore ka dugaysa boqolkiiba boqol na iyaga maamulaya heshiisyadii la galay maadaama ay fuli waayeen oo heshiisyadaasi ay ahaayeen in dadka luqadooda ay wax ku bartaan soomaali ahaan bay yihiin qoondada siyaasadeed ay leeyihiin gala iyagoo soomaali anfarta oo la siiyo daanwada horumar loo sameeyo waxyaabahaasoo dhan maadaama ay fuli waayeen canfarta waxay bilowday barakicin iyo dadka inay waxyeeleyso markii uu isbedel ku dhacay bulshadaasi tabasho iyo cabashada deegaanka in soo gudbiyeen xaqna way ahayd in la dhegaysto dhulkaas waa la soo celiyey marka arrinta walaaqay uu soo dhigay doodeer ah waa lagu degdegay hanaan maamul unbaa dhulka lagu wareejiyey hanaan maamulna waa lagu soo celiyey oo kii hore la mida marka markii horena baarlamaan laguma wareejinin aftina laguma wareejinin hanaan maamul oo saxiixa ayaa maaragtay lagu wareejiyey hanaankii maamul kaabineedka deegaanka oo ah golaha ugu sarreeya ee fulinta deegaanka ayaa saxiixay oo dhulkaas soo celiyey marka sharciyad sharcigii hore sharci burin kare weye marka la eego aqlimiyadda hogaaminta ka hor timid go-aankaasi inuu fula taa in sidaa loo fahmaan jecelahay oo dood dhinaca sharciyadda ma aha waxa jira laakiin canfartu dood way ka dhiganayaan in markii hore loo wareejiyey wadan kale waxa weeye dhulkaas boqolkiiba boqol dhul farakuhayntiisa deegaanka canfarta hoosta buu ahaa halka maanta boqolkiiba konton wax ka badan dhulkii canfarta ay maamuli jirtay deegaanka soomaalida gacanta ku hay marka colaado ka dhacay khasaaro badan baa ka yimid halkii dhowr sane dhulkaa kokaan soo celinayna mabda'iyan iyo dareenka iyagu qadiyadda iyadu ay taamiyeen ayuu maantana taagan yahay wasiir cabdulqaadir cabdulqaadir waxa weeyaan waa si fiican baad u dhigtay oo waa layna fahmay laakiin oday xasan ciga oo ka mid a cuqaasha gobolku wuxuu leeyahay ciidamadii markay galeen goobaha ay ciidamada iyo maleeshiyaadka qoomiyaddaasi kasoo weerarayaan dadkii soomaalida marka ciidamadii deegaankaa joogay aanu u qaylo dirsano waxay odhanayaan amarna lama siinin aanu ku dhaqaaqno ama furimaha ay difaac ka galaan dhaliisha maxaad ka leedahay ah ina la moodo difaacii in aydan si buuxda ugu helanayn waad macsan tahay dhulkan colaado isdabajoogaba ka dhacay colaadahaasna kuma hagrasha ka jirta mayn ahayn sida loo dhigay balse waa daanuga xumahay waa cilad inaga haysata xagga telefoonada khadka waa inagu soo noqon doonaa wasiir cabdulqaadir laakiin bal hadda oday xasan ciga aynu hadalka siino caaqil xasan waad maqlaysay hadalka wasiirka iyo sida uga hal celiyey erayadaadii bal hadda maxaad ku dari lahayd horta waan salaamaya saxaabta nagula jirta wasiirka iyo cabdulqaadir iyo salaamaya insha allah isugu khayr waxa weeyaan horta warrada oo dhulku sia lagu soo ceshay ee waxay ahayd go-aan ay kadi leen gaadheen go-aanka kadi leen inay gaadheen waxay ahayd marka lagu soo celiyo xuduudaha in la sugay ahay ciidamada deegaankiina soomaalidu xuduudka soomaalidu ay degan yihiin ay sugaan bay ahayd siday dadka ay deegaanka canfarta usoo weeraray go-aankii markii la gaaday ay go-aankii arkeen waxay sameeyeen ciidamada canfarta waxay dhaheedol aan leenahay bay iyay go-aamiyeena qaateen go-aan kasoo saareen ciidan baan kaga jawaabaynaa bay dhaheen marka ciidan bay kaga jawaabeen ciidanka lagu guuriska canfarta jabaadahoogii maleeshiyadii shicib iyakoos watay dagaal qaadeen markaa nida hana difaaca dalka dadkiinana sidii la doonayay horay sidaas ugu sheegay lama difaacay marka qaybta ugu weyne dhibaatada ugu taala waxay tahay canfartu waxay deegaankeena kaga haystaan horaata siyaasad difaac iyo maaragtay horumarba saddexdaaba deegaankeenu ka gaabiyo inuu horumar dadka sameeyo uu biyo iyo baad u geeyo inuu sameeyo barakadiisi meel dejiyo inuu sameeyo maaragtay gurnadkii u sameeyo inuu difaac u sameeyo furmaha tago halkii laga rabay waxa la geeyay ciidamadii waxa la geeyaa gobolka siti dhul ka mid a dhulkii dagaalada ka socdeena furmihii lama geeyo dhulku wuxuu ka socdaa shan boqol oo kiilo buu ka socdaa yaan xad la leenahay afarta
wasiir cabdiqaadir baynu hadalka siin doonaa oo arrimaha aad carabka ku wada dhufato dhan aad jecelahay inuu ka jawaabi doone bal horta anwar cabdifataax bashiir aynu hadalka siino oo isna ka mid ah aqoon-yahanada ay nagala qayb galaya barnaamijka anwarow eedda ah in aad moodo in siyaasi ahaan maamulkii dowlad deegaanku ama heer deegaan ha noqdo ama heer federaale aanu cadaadiskii loo baahnaa ee siyaasadeed ee uu ku difaaci lahaa deegaanka uu ka gaabiyey maxaa ka jira ma kuu muuqata arrintan waa arrin soo laalaabatay wax arrin iyada ma aha waxayna daba socotaa un maamulo badan ba waxa ku dagaalamamada kahor inan ku salaysan xudiida oramadii soomaalida waada kahor saasakladhul isugu qabsaday laba kun iyo saddexdii intermation waxaa soo faragudiyay dowladii federaalka waxaa lagu heshiyay marka badan afti loo qaaday dadka meesha degan waxaa mooda aada ugu badan walaalkii cabdaala la qabaa waxaa ka gaabiyay dowladda federaalka oo komishinshinka markaad fiirisid artikalka 46 wuxuu ka hadlayaa dhulka ama qoomiyadii inay ku salaysanyi maamuladoodii dad isku luuqada hal identity leh sababtaa marka identitiga markaad fiirisid saddexdan degmeen laisku hayo waa saddex degmeen dadka deganay soomaaliyii hoos imaanayana maamulka soomaalida argumentiga kale ay ku doodayaan qolada cafarta waxay tahay in 2017 awaas agreement maamulka hadda gobolka jira kii kore inuu ku wareejiyey marka arrintu marka meesha maraysa labada argumenti oogan la kala wato dowladda federaalka ayay ahayd markaa inay soo fargeliso waxaa la yidhaahdaa demarcation saxana loo sameeyo meelaha laisku ahay laakiin ethiopia ayaa hadda inta badan waxay fox ka saartay gobolka waqooyi ee dagaalka ka socda marka ahmiyad badan lama siinin maxaa la yidhaahdaa dagaalkan daba dheeraaday ilaa 12 1980 ee afartii soomaaligu dhexay xagga maamulka soomaalida markaad usoo laabto caqalka ayaana wax badan la qaba oo ah maamulka gobolka soomaalida ka arrimiyo dabcan dadaal way sameyn lakiin waxaan rabay si fuuli kala jirin maxaa la yidhaahdaa ayay usaboot garayaan amay xal la yimaadaan oo dadkan hadda gobolka soomaalida ka soo jeeday saddexdaa degmo degan ee cafarta meelo badan oo iska shidaan waa la heli karaa waxaa ka mid a xagga dad muslimiina waa dad xoola dhaqata dagaalkan inta badanna waa resourceku aada u yar baa iyuu ka yimaaday oo maxaa la yidhaahdaa in xoolihii meel la daajiyay biyihii wax laisku haya waa wax marka maamulka soomaalida si traditional mechanism way u geli jireen inay ku xaliyaan inta inuusan dagaalku uusan noqonin mid waatahaynwar cabdifataax waa kugu soo noqon doonaa aad baad u mahadsan tahay wasiir cabdulqaadir ba inagu soo noqday oo bal hadda aan weydiin doonaa eedaha ah qaab siyaasiya taageeradii siyaasadeed ee cadaadiskii siyaasiga ahaa ee loo baahnaa inay heer federaal dhigaan inay ka gaabiyeen sidaa la sheegayo cabdiqaadir ma jirtaa oo maxaa ka jira eeda ah in aydinaan
sidab ah gar siyaasiya u hor fadhiisanin weli xukuumadda dhexe heer federaal oo aydan gartiinni halkaas siyaasiya uga akhrisan aad ku difaaci lahaydeen deegaankiina arrintaa maxaa ka jira gar siyaasiya walaal waan la fadhiisanay federaalka marar badanna waan la fadhiisanay deegaanka cabarti anagooda socona arrinta in la fahmo u baahan etoobiya isbedel baa ka dhacay isbedelka kadib tacakuf badan oo maaragtay nidaamka dowliga hadhayay baa jira colaado badan oo maaragtay ay ugu weyn tahay kii waqooyiga gobolka tigreega ka dhacday oo waddanka intiisa badan canfartuna ay uga faa'iidaysanayeen fursadan ayaa ka mid ahayd kow deegaanka canfarta arrimaha hadda lasoo dhigayo waxaa jira deegaanka canfarta dad mucaarad ah oo hubaysan baa ka dhaqdhaqaaqo dadka mucaaradka ah iyagoo maaragtay shacabki kicinayo waxaana sii daran noqotay in lagu guulaysan waayo wixii la kala qaatay ee labada deegaan iyo federaalku go-aan ahaan ay u kala qaateen marka arrinta jirta waxa weeye federaalka ma ahan deegaanka canfarta siyaasad ahaan maadaama deegaan nidaamkiisa maamul kala dambeyntiisa iyo hay-adihiisa amniga shifto markaan kulaalo mucaarad uu jiro hubaysan kuwaasa awoodda saara iyo nabadgelya meesha aynan ka dhicin federaalka marar badan yeelanay go-aanka la qaatay waxa arrintan si dastuuri ah in loo xaliyo hadda maantana midka taagan waxa wey si dastuuri ah iyadoo afti iyo waddadii dastuurku uu qeexayay la marayo in maaragtay lagu kala baxo nidaam sharci ah marka arrinta soo noqnoqota waxaweye go-aanadii la qaatay ee labada deegaan ay qaateen iyo federaalka goobjoog ahaa dhinaca canfarta waxyaabo badan oo aan kulin baa jira taana wadahadal in lagu xaliyo bandoodi marka arrinta jirta waxa weeye inta badan waxaan heerinaynay sharciga iyo maaragtay inaan u turno wadajirka waddanka taas dhinaca deegaankaas canfarta kama fulin marka arrinta farta lagu fiiqayo waxa weeye nidaamka haykalka ismaqalka ama ismaamulka dowladnimo ee deegaanka canfarta ayuu dhibaata ay ka jirta aad baad u mahadsan tahay si fiican baan kuu fahmay cabdiqaadir waan adu waadixisay bal haddaba dhegaystayaal inta aynaan u gelin odayaasha kale iyo barnaamijka aynaan sii wadin waxaad nala dhegaysataan qaar ka mid a dhegaystayaasha b b cda oo iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya barnaamijkan aynu falanqaynayno assalaamu calaykum baada b b c magacaygu waa xadar suuul salaad oo jooga gobolka gelo gaar ahaan degmada beled xaawo colaada soo nool noqotay oo maalada aad baan ugu xumahay waxaanan dhehelaya waa inay dowlad deegaanka dadkaas ay si xal waara ay u dhexgalaan halna laga gaara waad salaamantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu wariya somali soo jooga degmada malaya dowla deegaanka soomaalida khilaafka muddada badan soo taagnaayo udhexeeya canfarta iyo soomaalida ilaa iyo haddana aan xalka laga gaarin runtii waa mid nasiib daraa xukuumadda dowla deegaanka soomaalida waxaad moodaa inay indhaha ka laabatay shacabka maalin kasta lagu xasuuqayo iyaga oo degan deegaanadoodii xukuumadda dowla deegaanka soomaalida waxaa looga baahan yahay inay la timaado xal waara oo ah mid istaraatiijiyadeed iyo mid deegaaneed waxaad moodaa in mid xuduud oo dhammaystira lala yimaado si loo xaliyo dhibaatadan canfartana waxaa looga baahan yahay in iyaduna ay la timaado wixii tabasho ah islamarkaana kama dambaysta la gaaro xal waara oo aan dib dambe dhiig lagu daadanin soomaalidana waxaad moodaa inuu aad iyo aad uga gaabiyay arrintaasi waxaa haboon in la wada fadhiisto islamarkaana xal waara laga gaaro colaada soo laalaabatay si dhiigga ku daadanaya goobahaasi loo joojiyo mahadsanidiin b b c magacaygu waa bedri cabdillaahi ibraahim oo kasoo arag ka dhiimanay magaalada buurama haddii arrayay ka dhiibto dooda galabtee waxay la tahay run ahaantii dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha soomaalida iyo canfarta ee ka socda dalka etoobiya gaar ahaan gobolka city waxaad moodaa inuuna ahayn mid cusub waayo labadii sane u dambeysayba dagaalka soomaalida iyo canfarta uu socday hase ahaatee waxaad moodaa in doorkii dhexdhexaadka uun dagaalkaas laga waayey haddii ay tahay odayaasha dhaqanka iyo dowladda oo ka gaabisay inay dagaalkaas dhexgasho oo dhexdhexaadisado labada qowmiyadood waxaase martida barnaamijka weydiinayaa maxay tahay doorka ay uga gaabiyeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac iyo dowladda ay u dhexgeli laayeen ilaa iyo haatan dagaalka lagu hoobtay ee dadka badan iyo dhimashadu ay ka jirto gobolka city aad iyo aad baad u mahadsantihiin b b c fursada qaarigaad na siisee gelab wacan oo wanaagsan b b c waxaan ahay jaamac maxamed xusi oo jooga degmada gaashaamey dowla deegaanka soomaalida dagaalada soo laablaabtay ee mararka badan galbeedka gobolka city ku dhex maray qoomiyadaha canfarta iyo soomaalida runtii waxay u muuqdaan dagaaladaasi inay yihiin kuwa loo taagiya maara waayey waxaana arrintaa
waxaas ay ka mid tahay qodxihii ay aastay xukuumaddii hore ee deegaanka waayo xukuumaddii cabdi maxamuud cumar ayaa deegaanadaas ku wareejisay maamulka cafarta maamulka haatan deegaanka ka taliyana isla markiiba waxay sheegeen inay deegaanadaas la soo noqdeen iyagoo aan ka diyaar garoobin isla markaana u tabaabushaysanin sidii ay u difaaci lahaayeen dadka shacabka ee halkaas ku nool sidoo kale eedda inteeda badan waxaa saaraya maamulka haatan ka taliya dowlad deegaanka oo iyagu mar qura aan u gurmanin dadka shacabka ee maalo walba halkaaska loogu leynayo ugu dambeynta waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka ee labada deegaan inay iyagu wada hadlaan arrintana ay nabad ku dhameeyaan alaykum raxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa faadmo ibraahim ismaaciil oo joogta magaalada hargeysa markaad eegta afarta etoobiya iyo soomaalida etoobiya dagaalka qoomiyaduhu baryahanba wuu jiray laakiin labadaanba isugu darana waxaad moodaa cafartu inay xoogaysatay oy soomaalida gobolka sati kama soo saartay intiisa badan sababtoo waxaan ognay gobolkaa sati cabdi maxamed cumar waa kii iyaga hoos geeyey hase noqotay xukuumadaba dambe ee dowlad dagaalka soomaalida ayaa tiri gobolkaasi soomaalidu ka tirsan yahay hase noqotay dhiig badan baa ku daatay aruuryad waayeelba waa lagu laayay marka dagaalkan laga hortagaa waa muhiim assalaamu calaykum baada b b c iyo martida barnaamijka magacaygu waa bishaar axmed barre jooga magaalada muqdisho runtii haddaan fikirkeygu soo laabto colaada soomaalida iyo canfarta udhexaysa ee gobolka city runtii waa mid muddo soo jiitamaysay waxaadna ila moodaa inay ka gaabisay dadkaas deegaankaas ku dagaalamaya dowladda etoobiya oo aan sidii la rabay u wajihi sidoo kale canfarta iyo soomaaliya odadarsi waana dad walaala waxaadna moodaa inaysa wax dhowaa lahayn in la heshiisiyo laakiin sartu meesha ka qurunsan tahay waxaan isleeyahay waxaad moodaa inay ka gaabisay xukuumadda etoobiya markastaba sidoo kale xukuumadda soomaalidana waxaa moodaa dadka soomaaliyeed ee halkaas deganba inayba garab iyo hiil iyo intaba inay ka waayeen dayaceenna marka waxay ila tahay sababta dowladda etoobiya oo labada dadba ay ka dhasheen ama ay xukumaan ama ay maamulaanba ay xal ugu heel leedahay welina usoo faragelin leedahay ayaan martida barnaamijka weydiinayaa aad ba umahadsan yihiin dhegeystayaasha iyaguna aragtidooda dhiibanayay cabdinuur ibraahim cabdallaan ku noqonaya cabdinuur waad maqlaysay sidii dhaliilihii siyaasiga ahaa ee loo soo jeediyey xukuumadda deegaanka iyo inaanay u gardhiganin oonagar siyaasiya la yeelanin heer federaal uu inoogu sharaxay wasiir cabdiqaadir ma kula tahay inay tahay wax lagu qanci karo oo marka dhaliishii halkaa ka jirta ay meesha ka baxday waan ku soo noqon doonaa cabdinuur ibraahim cabdalle ee bal haatan aan oday xasan cige hadalka siiyo xasan cigow dhibaatadani weli way jirtaa laakiin labada qoomiyadood muddo weligoodba intii alla uumay way wada deganaayeen mar ay stili jireen iyo mar ay nabdi jireenba way jirtay qaab dhaqan oo odayaashii qoomiyadda canfarta ah inaad la xidhiidheen oo colaadda sidii berigii horeba lagu nabdi jiray ee odaytinimada iyo dhaqanka ahayd ma isku daydeen in loo galo waan ku maqlaa shaalahi waa isku daylay oo waxa weeye afartan sana way socotay aw badnaato waxa weeyaan saddexdii sana u horeysay shiral badan baan galay oan ku galay naasireed adisoo baan ku galay waxa weye markii ay dhexdhexaadin xitaa oode dhaqameedkii etoobiyaan dhex galay kuwa deegaanka kale soomaalida iyo kuwa kale maaragtay etoobiyaanka kale oday dhaqameedkana dhex galay markii wixi garta la saaro ee wixii la yidhaaho waan ku heshiinay anaku aan qaadanna nidhaana waxaa waan qaadanay nabadda nidhaana iyo kuwa ujiiye qooska ujiiye waxay leeyihiin waxaan nabadda ku qaadanaynaa dhulkaa oo dee maaragtay calankii so cafarta laga taagay deegaanka cafarta dhulkaa ood ka baxdiin dhulkaa oo hoos tago dadkani anaku aan maaragtay anba xakuma abay ka guuraan unbaa anaku waa hal ku qaadan karnaa laakiin ma qaadanayna yidhaheen si cadday nooga soo horjeesteen maaragtay dhaqanka jiliga cafarta boqolkiiba boqol anaku waxa weeye herer baan ku galay naasireed baan ku galay adiis baan ku galay waxa weeyaan ilaa toban goor baa shir wala galay tobankaa goor markaan anaku go-aanka iyo nabadda waan qaadanaa odobada dhexdhexaadinta ayna soo dhigaan maxabiiska nabadgelyada ee maaragtay deegaanka federaalka na dhexdhexaadinayeen amba dukayda kale etoobiya dhexdhexaad naga ahaayeen waan qaadanay wixii aan ku heshiinay markaa qaadanay iyaku toos bay ujiiliyeen ooga baxeen shuruudna waxay ka dhigayaan markaste in laga noqdo go-aankii deegaanka soomaalidu ay soo saareen in laga noqdo maaragtay calankii laga taaga dhulka in laga noqdo hadday door dadkaa laga rabay deegaanka soomaaliya tagaan oo dhulkan mabalaba iyaku ay taagan yihiin marka waxa weeyaan dhaqanka anaku xaggayaga boqolkiiba boqol baa nabadda gudaha anaku dhulkayagii maqan yihiin oo maaragtay dhowr shan iyo toban dhabale au naga maqan yahay oo ceelashii biyaha oo konton ceel gaaraya ay gacanta naga hayaan ee daduulka cabdi naga maqan yahay iyaan weliba nabaddii ku joogna anakuna xabadjoojintii qaadanay heshiis baa la galay oo waxaa la yidhi dhulkii waa lagu soo celinayaa oo dadkii barakaca lagu soo celini
oo halkiiba lagu laabay wasiirada federaalka iyo degmada deegaanba shirar bay galeen ay ibla ku noqdeen go'aanada la soo saaray go'aanada marka la soo saaray dowladda deegaanka Soomaalida iyadu hor bay ka qaadanaysaa ciidanada hadda dhulka ka dhow yihiin ama maamulka joogaa waxa xaalaysaa ka xaynaysaa meesha laakiin afartu way soo xoojinaysaa marka oo boqolkiiba boqol bay xoojinaysaa iyadu ay ka dhigaysaa ay aqbalay laakiin waxa weeyaan waxay dowladda deegaankuna waxay la iyaguna ka ilduufaysaa marka te oday xasanow laakiin wasiir cabdiqaadir rashiid ducaale wuxuu inoo sheegay in aanay yaraysan oo ilaa heer federaal ay gar siyaasiya dhigteen laakiin mashkiladu ay ka jirto dhankii maamulka canfarta oo qudhoodii aanay haysan oo jabhado ay ka dhex samaysan yihiin marka eedda ah in deegaankii idin hakranaya soo maaha inay tahay waxaad ka bogsataan oo meesha ka baxa haatan may dowladda canfarta ma aha mucaarad iyo maaragta kuga soo horjeeda nama haystaan dowladda hadda xukunta ciidanka hadda jooga jaranadooda jooga waa dowladda hadda xukunta kuwa mucaaradka maaha waxaan sahayna anagu waxaana sahayna shicibkii maaha waa dowladda deegaanka ciidankii nabiigii canfarta gaadiinkoogii maaragta dowladdii oo iska dhan hogaamintoodii dhammaan waay hodada weeyaan oday xasan miyaanad laakiin qiri karayn dowladdii inaanay idin hakranin laakiin si kasta markii hore waa tii ciidanka gelisay ee difaaca soo xidhay iminkana xal siyaasiya iyo nabad in la helo ayay ka shaqaynaysaa intii xabad un laysla hor fadhiyi lahaa marka dadaalka ay ku jirto siduu wasiir cabdiqaadir inoo sheegay inuu idiin qurqursamo oo aad ku qanacdaan miyaanay ahayn annagu war ogol lahay boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa inay heshiis la galo oo maaragta dadkan muslimka islaynaa inay heshiis la galo boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa inay kadar waxaa jira maldiban kaaga soo qaado deegaanka soomaalidu hadda waxaa yimid maaragtay in dal ka yar waxaa yimid madaxweynihii deegaanka afarta waa la soo dhaweeyey si fiican baa loo dhaweeyey heshiisyaa lagu galay wasiirkii arrimaha gudaha nabadgelyada ayaa la socday federaalka sidaa markuu uga soo noqday wuxuu bilaabay dagaal waxaa nagaga dhintay 15 qof wuxuu ku qabsaday 4 qabal uu ku qabsaday haddana wuu socdaa maatadaan kuu sheegay uu ka socdaa dhagacadde walwaa tahay aan wasiir cabdiqaadir u gudbiyo bal hadda arrintaasi oo haynooga jawaabo waxa mar kastoo nabad laysla soo qaado sidaad adigu eedda ku sheegayso dhanka canfarta ay uga xirmi laadahay iyo dhibaatooyinka taagan bal hadda haddii xog dheeraada inaga siin karo wasiir cabdiqaadir rashiid bal arrint mahaasi maxaad ku macnayn karaysaa aad u mahadsan tahay si fiican baa loo dhigay horta adiguna sifiaad mahadsan tahay bulsho ahaan in lagu qanco way wanaagsan tahay dhul aanan waxba ka haynin go-aanna ku wareegay ayaan maamul ahaan ku bixinay juhdi badan oo sharciyadii aan ku soo celinay sharciyadii kolkaan isla fahmi weynay dagaal baa ka dhacay dagaalkiina waan la galnay deegaanka canfarta hadal baa la galay wada hadalkii annaga dhinacyada uu ka fulay dhinaca deegaanka canfarta wuu ka fuli waayey shacab waxaan u cadeynaynaa u xaqiijinaynaa marka hore dhulkan way naga go-an tahay maamul ahaan mabda iyagu halkii hore uu taagnaa oo ah in dhulka deegaanka soomaalida uu yahay soomaalina leedahay deegaanka canfarta sinaba aanan ugu ogolaanayn inuu hoos tago marka hore taa inay caddaato waa lagama maarmaan arrinta meesha taal cabdirashiid may maqashaa cabdirashiid may maqlaysaa waan kusoo noqon doonaa cabdirashiid hadda waxaa ka go-ay khadka oo maanta khadka telefoonka waxoogaa dhibaatihii naga haysato waanan idinka raali gelinaynaa dhegaystayaal waxaanan jeclahay inaan mar kale si uu inoogu dhammaystiro cabdiqaadir doodiisa ahayd iyo sidii ugu sharxayay shacabka mowqifkooga au inaga daadejin doono bal laakiin aan hadalka haatan siiyo cabdinuur ibraahim cabdalla cabdinuur may maqashaa waayahay cabdiqaadir baa soo noqday in yar adigoo ii raaliya cabdinuurow bal hadda haynoo dhammaystiro cabdiqaadirow sida aad u sheegtay dadaalkii waad wadaan laakiin ma moodaa inay dhaliisha idin haysataa tahay xogtii iyo warkii aad shacabka gaadhsiin lahaydeen oo aan si ku filan u gaadheen cabdiqaadir
Abdul waxaanu soo noqon doonaa Abdunuur Ibrahim Abdalla waad degaysanaysay bay la tahay kulay sidii uu sharxayay caqabadaha hor yaala iyo qaabka ay nabadaynta uga shaqeynayaan iyo dadaalka ay wadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia maxaa kaaga baxay hadalka Abdiqaadir wasiirka mase oran lahayd sidaa uu sharxay waxay mudan tahay haatan dadkii shacabka ahaa ee deegaanka iyo guud ahaanba uu ka shaafiyay dhibaatadii jirtay ee ay dadka qaarkood loo qaadan lahaa inay u arkayeen inay hakrasho jirto aniga miya jawaabta jawaabta adiga ala Abdinuur runtii horta wasiirku si fiican buu sharaxay sharaxaad fiican u baxshay waana muhiim waan dareemi karaa sharciyad dhul la baxshay in sharciyadooda ay ka daba tagaan oo sharciyadiisa ay dib u raadshaa dagaal ka dhaco dhiig ka daato khasaare badan yimaado wiilal badan oo soomaaliyeed ku dhinteen runtii arrintaasi waan bogaadin bay mudan tahay in lagu taageerana waa mudan tahay laakiinse arrintan waxaad moodaa sida isaga adiga baad su-aasha weydiisay inay jirto maamulka iyo shacabka in uu gaab dhex taagan yahay oo aysan xogta kala helaynin taa waa arrin midda kale arrintan khatarteeday leedahay oo regionka afarta iyo soomaalidu waa dad walaalaa waa dad muslimiina waa dad regionka wada degan meelo ka baxsan deegaankan ay degan yihiin jabuutiba wada degan yihiin arrintan arrin amni baa ka iman karta oo khatar qowmiyadeed inuu fido dagaalka jabuuti gaaro sida haddaba dhaqdhaqaaqyo badan aad dareemi karto oo afarta markaad la sheekaysatan intellectualiskooda iyo abaabulada socda marka arrintan runtii waxaan odhan karnaa maamulka soomaalidu sida wasiirku inoogu sharaxay waa arrin fiican laakiin halkaa waxaa ka dhiman sharaxaadan uu sheegay in dadka la gaarsiiyo si loogu qanciyo odayaal dhaqameedkii odayciga iyo sida waaska guud oo beesha ciise oo sida hadda oo reesiti deegaanka kasoo jeeda marka dadkaas waxaa loo baahan yahay in lagu qanciyo arrintan halka laga keenay halka ay joogto halka ay marayso in updating uu jiro oo dadkaas qaabkii loo xiriiri lahaa oo communication direct communication uu jiri lahaa si dadkana loo qanciyo arrintanna arrin sharci ahaan in lagu wado dagaalkii lagu khasaaray dagaalkiina ay bedeleen hadda iyo waadii ay bedeleen dagaalka arrintanna ay sharciyadii iyo qaabkii diblomaasiyadeed iyo in xal waara loo helo oo qaab aan xaqqori ahayn ay u raadinayaan kulay dowladdu arrintaas waxaan u malaynayaa dhankaas uga meel yaala bal hadaaaaan ka baxsay waana ku bogaadinaya arrinta sida fiican uu sharaxay aad baad umaadsan tahay Abdinuur bal hadda wasiir Cabdiqaadir Rashiid aan siiyo Cabdiqaadir waad maqlaysaa waxaa imika ma jirtaa dhaliisha ah in xogtii iyo dadaalkii aad ku jirteen warkii aan u gaadhayn dadkii deegaanka oo laga yaabo halkaasi inay dadku u qaataan inaan wax badan loo qabanin arrinta dhahayso wacyiga iyo xiriirka bulshada runtii xaalad in seflabood la noqdo ma fiicno xaalad marka ay dhacdo in lagu saleeyo xaalada wacyiga markaa taagan waxa ka fiican strategic in loo fikira shacabka meesha laga keenay dhulka way ogyihiin odayciga oo hadda maqlayay doodiisana waan maqlayay arrinta khayaanada deegaanka inaynan ka fulaynin ballamihii la qaaday shacabku inay sidaa u qirsay haddii ay jirto wacyiga way ka warayaan shacabku annagu deegaan ahaan xaalada soo noqnoqday oo maaragtay meeshii shalay wax taagnaayeen aynan taagnayn weeye dhul boqolkiiba boqol la xaalaystay baan soo celinay gacan ku hayntii dhulka boqolkiiba konton wax ka badan baa gacanta ku hayna maadaama dalka Ethiopia hadda ka hor siyaasad ahaan iyo xadaarad ahaanba sidii uu ahaa nidaamka maamul uu ka bedelan yahay maanta dowlad la wada leeyahay oo canfarta iyo soomaaliduba miis wada fadhiyaan oo lagu wada hadli karaa ayaa maanta jirta way ka fudud tahay dalkii shalay loo yeedhinayay ee labadaa deegaanba ay ka maqnaayeen miiska iyo go-aanka talada waddanka maanta way ka fudud tahay oo si fudud baa loo wada hadli karaa marka adi aad buu mahadsan yahay waxaan filayaa in uu si waafiya u dhigay arrintaasi bal aan hadalka siiyo mado walow aynu gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay oo wax shan daqiiqo ka yari haatan inoo harsan yahay Anwar Cabdifataax Bashiir baan hadalka siinaya Anwarow maadaama oo sidii carabkaba ku dhuftay Cabdinuur Ibrahim Cabdalla markii hore labada qoomiyadood xataa ay wada degaan dalka Jabuuti oo kale oo deegaanka iyo dalka Ethiopia oo ka baxsan suurtagal ma kula tahay inay fiicnaan lahayd in Jabuuti oo kale laga talageliyo sidii ay labadan qoomiyadood xalkooga nabad ugu raadin lahayd iyaduna maadaama oo xidhiir fiicanina uu ka dhexeeya labada dal waad maadsan ta walaal dabcan arrintaa waa lafta keeri waa arrin suurtagala keliya labada qoomi ma wada degana Jabuuti laakiin sidoo kale waxay degayeen xadka ugu weynsan ee Ethiopia dabeecadeeda Jabuuti oga soo gashay dhankaa markaan ka fiirino
labada dawladda Djibouti iyo Ethiopia labadaba inay dib ka noqdaan ay heshiisina qoomiyadahan dirsan waa laga maarmaan. Laakiin waxa mid ah qaalinta ugu muhiimsan anaga waxaan siinaya dawladda federaalka sida hadda koobka gobolkii qoomiyadda oromada iyo soomaalida isku wadaysteen looga xaliyo in afki la sameeyo referendum sida constitutionka loo qabo inay ku dhammaan doonto. Laakiin hadda waxaa madabaanta dagaalka iyo maxaa la yiraahdaa khilaafaadka waxaa yaraynaya dagaalkana labada sane ku dhawaad ka socda gobolka waqooyiga haasad u malaysaa dowladda federaalka xuduuddeedii aragtideeda iskugu geysay. Maamulka dowladda soomaaliya laftirkoodii dadaalo badan way sameeyen, laakiin inay maxaa la yiraahdaa lagu jibgaaraan oo isku dayaan inay dowladda federaalka ku qanciyaan. aad baad u mahadsantahay anwaro bal hadda oday xasan cigee waqtigoo inagu gabaabsiiya awgee bal hadda oday xasan cigaan siiya hadalka kama dambaysta. Oday xasan cigee, idinku xalka sideed u aragtaan? Haddiiba la ydin odhan lahaa idinku sidee ugu habboon ama tabta ugu qumanee lagu xalin karaa, muxuu idin leeyahay? Haddaa tiin odayaashi aad bay baan sii leeyihiin walaalaheen awayaan way sidaa horta uu u dhigay cabdiqaadir waxna waa sax lahaa socdaaha awayaan wax qaladkan ay ka qabteen anaidinku xalka ugu haboon sida ugu fiican ee lagu xalinaya maxay idin tahay? Halka u haboon, halka u haboon horta uu sheegayaa in maaragta sidan afarta xuduudaheeda ay ciidankeedu xuduudadkeeda iyo hubadkeeda yare iyo shicilkooga u sugtay miyaanka soomaalida waana xuga u sugo. Marka hadday ayadu nabaddan anaku aan qaadanay nala qaadato oo dalkay ku soo celiso dadkan soomaalida ee maaragtay dalka siti kamid ah ee laga barashaiyo dhukooda lagu soo celiyo oo maaragtay ay xuduudahoodiina ay sugaan soomaalidu dhexdhexaadkan dowladda dhexdhexaadkana ay etoobiyana ay maaragtay sideeda ay dhexdhexaad u noqoto anaku waxaan ku diiday malaji. Laakiin inta lagu sameyn ee laleeyahay nabad qaata nabaddii waa qaadanaysa waxaa nabadda qaadana anaku dil weynaa dadna la weynaa oo naga dhintaa. Marka xalku wuxuu yahay horta in dadka la sugo nabad nabadgelyadooda deegaanka soomaalida ay u dhasheen ay sugo weeyaan. Marka iyagoo nabadoodu sugan tahay xalkii nabadeenna ay ragga walaalaheena nala qaataan, hadday nala qaadan waayaanna dee way qaadan waayaan. Dadkii lagu laayo maaha anaku xal diyaar baan unahay afar labaatanka saacadood, laakiin ma hayno waxa weeyaan dadkii dagaal baa ku socda, abaaraa ku socday, dadkiinaba shidan baa ku bilaabmay, abaar baa ku bilaabantay, ceelashii biyaha laga qaatay, haraad baa laynaya, dalkaa dagaal lagu socdaa. Xalkii anagu waxaan u arkaynaa ummadday ka tirsan yihiin inay sugaan nabaddana anaku dhaqankii haddaan nagula sheegay way taallaa afar labaatanka saacadood waan ogollahay, nabadna waan doonaynaa. aad iyo aad baad u mahadsantahay oday xasan cige, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waqtigii baa ina haya, waanaan u cudur daaray.